ياشا ومدى فرح بدن عاو هالكن سقط مي حفدا الماموس كقط مي آدي آد بان قف فرح سنة هرم محط لقيا وحن آد قم محط لقيا ماذا حدا حس بجو الدري يا ككلا تمي يوفت جي هو كامير يان طافها ذلك أنت مركان كسي جد بو وحمد الله يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن عاو هل كان يديك الشيء يا وحي سوي الدين يسال وارضي كان يمرت ميانو كل ميانو محاين هرد جاي هل كان يبضم بانك هذلا نملاينا يا ملا إلى لو بدم تدير وحمر كايس سوي الدين سوار محاين هرد جاي ميانو قد بن كري قفكم مركو عدالة رادينا يو قنع وايو تمشي كذا قاق مايو إلى الله كذا قاتشيو ولا عدالة دي وما ندبتها جري waxa caawa bushaara ah taageerayaal farabadan oo hoggaaminayo oo ka yimi gobolka Hawd iyo meelo kale ba oo caawa ku soo biiray xisbiga wadani anigu markaan iska hadlo anoo waftiga deegaan hoggaaminaya taageerayaasha waxa isweydiin leh war maxaad uga tagtay xisbiga horeed ka tirsanaan jirtay maxaad sakar ugu soo biirtay bas waxa meesha taal kulmiye markaan aha qodobba la soo dhigay meesha feen ahaayo dadka lagu xiray gelinayay oo markaa day wax raadinaysaa cadaalad doonaysaa horta qodobada wad raacaysaa ka boodimaysid qofka saddex qodob oo dadka lagu khaldayay horta ayaa ku galaar kulmiye barigi aniga day taageerayaasha la socdaa badankood qodobadaasi maxay ahaayeen waxa la soo dhigay markii hore cadaalad baa lagu baaqay gudoomiyaha kulmiye ka madaxweyne markii gudoomiyaha kulmiyaha in badan buu halka yimu ka hadlo cadaalad buu ku baaqay kaasi qodobkan ku raaci ugu horeeyay buu ahaa qodobka labaad xisbiya la furayaa baa la yiri taa qodobada waa ku raacaysaa oo markaa lagu dhaa xisbiya la furayaa de saddex way nagu raageen barigi markii lagu baaqay qaar kale way imanayaan yana wad ku raacaysaa qodob kale aan ku raacay buu ahaa ka saddexaadna muxuu ahaa caasimada dalku waa biyalaaday biyaha soo gelinaya baa la yiri ki biyaha soo gelinayay waa aniga horta saddexdaa qodob halkay maanta mar waa saddex saa ku raacay horta hadaba saddexdii anidii yar kala qaado xisbiyadii lagu baaqay maxay ku dambeeyeen sidee u dhacday dawladdu sidee u maamushay natiijada soo maxay ku dambaysay waa ogeydan foolxumadii dalka ka dhacday sidii siiray ugu fashilmay ugu ceeboobay madaxweynaha aynu ku taageernay taageero adag waaya aragnimo tulqaad badan ka filaynay wuxuu maamuli kari waayay afar sanduuq ururo ee ku soo yacni wadanka u halgamayay sanaduuqdii ilaa maanta dadka codkoodi baadum korta wax la qiimeeyo codka ugu muhiimsan marka salaada hore kacdo ee qofkaaga cod siinayso ee codkaaga bini'aadamka ka loo qiimeeyo ka ugu weyn horta marka hore lama qiimeyn wixii dadka waa la daadiyay oo tii la doonayay waraaqo la soo sameystay ayuunba hir galay horta oo wali salaaduqdi dawoogti meelaha yaalaan wali meel walba way yaalaan ayar gaaba kamid oo saylac baa kama tirin karo dooxa arkaysa wali wadayeen kow qalad marku dhaco de dowlad baa wax saxdo tiraa war bal qalad baa dhacay de balan wax saxno dowladdeena maxay ka daba geysay xabad in dadka la laa ilaa baa dadka bixiyay oo waxii dalka ima ka dhowr iyo toban naafa u uryaana oo dadka dalka wax tari lahaa wax xaqiiqan markaas ayaa beelidii sheegay caawa caawa intaas waa naafa intaasna way dhamaatay madaxweynaha maanta ninka da'weyne ma jiro xukunkiisa taasu ku dhaqaaqay niman afduuban magacood ayaa gar maxaa la yiraahdaa nimanka magac afduuban RRA war waaranu garan baa yeegta ma karaayaanu
waxaad doonaysaa bad kartaa laakiin waxaanad garanay waxaanad doonay dama kartid si kastaad caawey go'a xaraga kari maayegada waxay sameeyeen way dikii ogaa kolka taasina taasay xisbitaalkaasi maray cadaaladii batimi dawladda waxay filaynaa dhaafta wadanka in umada loo qaybiyo umada wax loo qaybiyo wax la kala siisiyo dad gaar u ma gacanta gashay taasila waa ogtiin maanta madaxtooyada waanta community ba laga dhigtay ragba lagu xididiyo la siiyay shaabadii dawladda ku shaqeysatay abay ka caawa oo la sii halkii daaynu ka filaynay inay dadka loo qaybiyo madaxtooyada dadku wada yeeshaan ragba shaabadii dalkaasi lagu xididiyay taana waxa leey war maxamed siyaad barab qaar buu ku xididiyay halkay maray waa toogeydeen hadda xidhiidhada nima shaqeynayso nacam kuwii loo dhisay meesha ka yaacay hadhacad waa ognoo gaalada meesha tagtay si loo qaabilay noognahay dadka qaabilay noognahay waxay ka wada hadlaan cidda shaabadeysa noognay kuwa habeenkii shaqeynayaan noognay ee lala shiraayo habeenkii taasina waxa weeye cadaalad xumadu halkay marayso guul wadayaasha siirayo markay dadka qaldayaan inay madaxweynaha halkan maray halkan uu kaliye maray halkan uu ka shaahay halkan uu ku tukaday madaxweynuhu iyo muslimayn ka markay masajidada ku sawirayaan horta miyaana ceeb ahayn nacam masajidada dhexdiisa ku sawireen ka war hore kaliye uu halkan maray waxaanan arkaynay duub castiis oo dhan oo intee toob xidheen dabada taagnayd waxyaabaha dadka lagu qaldayay ka mid ah in biir yar ku ka qaxweeyay baa fiid u yimid kaliye ruub castiin la socotaan wadaarkayna kow axmed siiraay markuu wadanka ka baxayo wadan walba waa la xiraa afar saacadood baa wadan walba la xiraa waxaan leeyahay kaliye buu halkan maray markan uu baxayo muxuu kari gaadhigiisa u mari waayay intaa wadooyinku xidhan yihiin dadka masaakiinta ee dariiqyada maraya ee basaska ku shaqeysanaya way qadaan maalinta laakiin waxay ahayd uu keligiiba halkan maray inuu iska baxameed uu keligii socdaabay wadada xidhan ee waqtiga dheer la xidhaayo laba afrika laba dal bay ka dhacday mid central africa ee haydo boqor bukaase ninkii la odhan jiray ayaa beriya dhalo jiray bukaasa baxaya wadooyada la xidhi jiray hol dhabaas ligiya lagu xidhi jiray talabada Ethiopia haydo bariga boqortooyadii yen xayla salaasa barku baxaya loo jiray xayla salaasa baxaya ay wada walba hal xiro marka labada ugu afrika laga shabahay yani sa wadooyinka lagu xidhay odaga waxa la ilaayay talko dhambu soo maray intaas oo raxaro wasiirina way la socday imisa ku baxay socdaalkii dheeraasa maxaa lagu qabtay maxaa la idin ku qabtay wasiirada dhowr iyo laba sadob gaabi shaqadoodii ay qabanayeen been bay hay dalka lagu qaldaayo doorasho laga doonayo taasina meel wabana dhagax baa la dhigayay imaka dhagaxaanta wadanka meel aan dhagax wali ma jirto meel walba imaka badan baa laga soo ashkitooriyay imaka waxaya laga gura maru ruudan ila wada dhagxaantan maru yaa naga gura kolka halkaan kharash badan baa lagu baabiyay socdaalkan beri hore ahayd ee markii dambe dariiq dheer la maro way lagu xisaabtaa maxaa ku baxay muxuu faa'iido keenay horta markii hore taana waxaan qabaa waxba kama jirin taalkaas ku dhaafaya kolka arrimaha dabada dib loogu noqdo ama horta cadaaladda mid kale aan ku noqdo hubaal waa ogeydeen haatufna waa ogeydeen gudoomiyaha haatuf nin mujaahid uu ahaayo siiraayo wasiiradiisu marka xamar ka shaqeysanayeen intiisoo dhan buu baabiyaa qadar dooxa laga mustaafiriyay yuusuf cabdi gaboobe tuu u soo maray qadar in laga mustaafiriyay asra ururkii asra buuha yuusuf cabdi gaboobe
marku esana maha oo dadya wixii soo dayacay wasiirada siiraaya badankood ila Soomaaliya ayay laga wada ka wada amar qaadanayeen taana waxa lay mujaahidka meel ba laga dhacay waan xanuusanaya waan baqlay barta loo duceeyay gidigeenba waa kulli waa lay naga aqbalaya moqti niga mujaahidka waa loo duceeyaa marka waxa lay taasina waa taa arrimaha dabada u fuud marka dabada u baxdo taba wasiir ayaa ka duulay airport-ka ee Hargeysa oo istaba gala Itoobiya ka degan salaad tahor markay safaarada ku kalahayaan ee visa ka qaadanaya si awr isku xireersan wasiir sawarba wadu waxaanay dhul xukuumad ayagu istaba socdo safaarada ka laaya toban ka beesha tagay shan baa loo diida fiisooyinka halka laga soo celiyo hadana wadem atumaad siisa salaad hore marku ku soo kalo mid magaranaysa mid kale de yurub marka la tagay sida wajaalad dariiqna tariib ka soo gasho maaye ee dadku interview buu maraayo nadaam buu maraayo oo dad wax la process baa la maraa shan baa la soo celiya shanta kale halkan hidro iyo meelaha si hab qaba ayay ku yimaadaan iyaguna iyagoo de magaranaysa istaba socda nin waliba reer koodu la shiraa oo u taga waraarinta meel wanaagsan bay maraysaa inaga odagu inama diidana wasiiradu intaas ay marayaan waa reer koodu markii dhawr bal la shiraayo isku shaandhay buu soo wada agaasibyaashu intaas ay marayaan inaga odagu way noo goliyi waxaas ay dadka ugu warabaan qaar kood haday la socdaana xirsi oo kale ninka wasiirka madaxweynuhu la socdo halkan kulli guul wadayaal baa jooga deesow yar dhawayay oo yar hor soo socda ila dhowr iyo toban ha naga daba kaalay xagga loo kaalay xagga markay tagaan ee horta gobnimaa wax lagu bixiya qofka hadii ilaahay keenay waxba loo dhiiba horta TV ka hadlaba yiraahdaan horta bal internet ka bilow nin weyno wax hadarkaysa qabiil iyo qoysba ka soo jeedayo naada haya meelaha soo internet iyo TV gayo wasaar sawir karta ka ku dhacday waa maxay marka waxa weeyii halkaasay wax marayaan halkaasay cadaaladii maraysa halkaas dalkii deen maraya de waxa ka yeelaysanay idinkaydii taala maanta maxay ino meel yaalla hadaba maxay ino yeelayna maanta maanta xusbiga wadani waa maqlay siriyo xusba kale uu cudey isaga mucaaridka aba qaraaray soo saaray wata kawaar keeno khalkhal baa lagu wada fara badan laba kaad baa la istaba wada oo afar sari fadhiyana may qabannina ay ma ka bilaabeen si umada loogu khalkhaliyo waxa ka go'an labada xisbi iyo madash iyo wada tashi oo wada tashi isku jira dalkan ilaa December hadii aynu weyno dariiqo cad oo lagu codeynayo in dawladku beelgaar lagu dhawaaqo xisbiga wadani marka distoorkiisa eegay iyo go'aamadiisa way ka go'antay idinna maxay idin meel yaalla inaa miidiyaha gashaan mudaharaadada wadaan wartaga tiraahda horta waa fulayaan shuqsa wadaan maaha waa fulayaan nacam laba goor imaka gudoomiyaha ku xigeenka wadani maalintii dhawayto hadlay mise jawaabay wasiirka siirayay oo faafinta waa arkayseen moqti muxuu yidhi wadani dagaal biyo jafaad buu wadaaye muuminseed ha soo bartay buur cidii dagaal soo gashay taasi maxay daaranti qabiil baa lagu jawaabay qaar waa qabiilkiina muu soo dagaalamay weey yaana soo dagaalamay soo sidaa maaha waa sidaa oo wasiirkii waa faafinta siiray taas ku hadlay soo afkiisa ku hadlayay waxa idiin meel yaalo yeelaysaa inaynaan aqbalin maanta labada kaarna waa la qaadicay inuu diidno kam mudaharaadno TV-yada ka hadalno xisbiyada mucaaridka taageero kulmiye maxay raadaa labada xisbi mucaaridka oo wadani muxuu tarayaa qabiil baale imisa qabiil baa oo halka fadhiya su'aalaha aniga waxaan ku dhamay meel mar khaaca oo weynaan oo muxuu tarayaa ni waalan baale
ورمن نينك معارض كمر كديدا وارد وان كدينا يلاهو مي والي قول وده همير قبل مركاوي وحيرتها أي نقول تكديش تسكرينه لبدا كارنا يسكديدو طورش إنه ما مغنا وحل دوري يصدح سنة إلا كرديستو إنه ما أنفعه شخصيات قاري هذا دور سيديكي نعبان تأقبله هذيك له وإنه ديسمبر يو دولتكم ملكارو ولا قط واقو هذا الخوان كده راضي كسابيريستان قبل كه وما حال كانوا أمريكا كسعتا إيش كسعتا كان الميل أنا كسعر متشي رمبر كأت بدور سعود مكان هذا الخوان كده راضي كل وين يسكت صار نقطة دورنا حسب قطان صوغل وين وده هول كل دورنا كل الشرربان قبل دورنا كل آد